iyadoo shalay ay magaalada Kismaayo gaareen madaxda maamulada galmudug Hirshabeelle iyo Puntland ayaa waxaa la filayaa in maanta halka uu ka furmo shir u dhaxeeya hoggaamiyasha dowlad goboleedyada dalka. Hoggaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan oo aan weli tagin magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa in uu baraqnimada maanta tago ka hor inta uusan shirka furmin maanta gelinka hore. Shirkan oo uu codsaday Axmed Madobe ayaa waxaa hoggaamiyasha ay uga hadli doonaan khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madobe uu haadaanta ka riday muddadii uu hoggaaminayay. Kismaayo xalay waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo uu Axmed Madobe la yeelanayo hoggaamiyasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoona dhammaantood ka codsaday in ay cambaarayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Labada hoggaamiye ee waqtigooda uu dhammaaday waa Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa lagu wadaa in shirka ay ka sheegaan in ay la kulmayaan culaysyo xoogan oo dhanka doorashada uga imaanaya, waxaana ay ka baqdin qabaan in mar kale dib loo dooran waayo. Dhanka kale, madaxweyne Xaaf waxa uu culays ka haystaa degenaanshiyaha maamulkiisa ka jira iyo khilaafka soo laablaabtay ee u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug. Sidoo kale, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare qudhiisa waxaa ku furan buuq siyaasadeed maadaama mooshin ay ka diyaariyeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo Waare ku dhaliilsan hoggaan xumo. Marka laga soo tago culaysyada ay wajahayaan madaxda maamulada, culayska ugu badan uguna daran waxa uu haystaa hoggaamiyaha gabalkiisa uu sii dhacaya ee Jubbaland, Axmed Madobe, maadaama kacdoonkii ugu xoogganaa uu uga yimid shacabka deegaanada Jubbaland ku nool. Axmed Madobe ayaa niyadda ku dhisanaya in uu qaboojiyo kacdoonka isu beddelay fatahaadda ee ku sii baahaya deegaanada Jubbaland, waxaana uu madaxda maamul goboleedyada u adeegsanayaa in ay dowladda federaalka ku dhaliilaan in ay mas'uul ka tahay culayska xoogan ee uu wajahayo Axmed Madobe maadaama khilaaf uu soo kala dhex galay Jubbaland iyo dowladda federaalka. Marka la isku geeyo dhammaan culaysyada haysta mid kasto ka mid ah hoggaamiyasha maamul goboleedyada, lama filayo in shirkooda uu ka soo baxo wax miro dhal ah oo dan u ah shacabka ay madaxda u yihiin, maadaama hoggaamiyashu ay danahooda ka horeysiiyaan tan shacabkooda.